Maayarka xigeenka caasimadda Hargeysa ahna ku simaha maayarka caasimadda oo heliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ayaa xarunta dawladda hoose ee Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen qalab kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda iyo waliba qalab loogu talagalay waxbarashada waxana qalabkani ay dawladda hoose soo bandhigtay saaka ka faa'iideysanaya in ka badan 45 iskuul oo ah kuwa waxbarashada waxana mas'uuliyiintani sheegeen in meel fiican waqtigan ay marayaan dhismayaasha dugsiyo waxbarasho oo dawladda hoose ee Hargeysa ay gacanta ku hayso waxana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose Khadar Yuusuf Cali waxana ka mid ahaa hadaladiisi tii maanta oo ay dabayaaqadii sanadka 2019 aan maanta ku jirro waxa farxad weyn noo ah in gabagabadii sanadka si rasmi ah xarunta dawladda hoose lagu diyaariyay qalabkii nadaafadda ee iskuulada primary schools-ka ay dawladda hoose la wareegtay. Iskuuladaas oo tiradoodu dhan tahay 45 iskuul, halkan waxa ku sugan qalabkii nadaafadda. Haddii ay tahay foostooyinkii oo iskuul waliba yeelan doona laba xabo kuwa waaweyn, iskuulada yaryar ee Kooneyash magaaladuna xabo xabo yeelan doonaan. Sidoo kale qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran. Haddii tahay sida aad aragtay iskoobayaashii, qalabkii masaxada, baaldiyadii iyo wixii la mid ah. Kuwaas oo tiradoodu niduna dhan tahay 500 iyo control item ayaa halkan ku sugan. Sidoo kale waxa iyadana diyaarsan oo aan qaybinaynaa hadii la yiraahdo 430 kuraasta iskuulada ah ee nooca dhiskiga ah ee isku dhigsan oo iyadana muqaaladooda arki doontaan waxa iyaduna guul ah iyadoo nidaamkan maamulida dejinta dawladda hoose caasimadda ay haysay 3 bilood ee u dambeysay guulaha aan gaarnay markii waxa sameeyay dawlad hoosaan assessment in la soo koobo baahiyaha iskuulada aan la wareegnay baahida wal soo dhameystiray waxa farxad ah iyaduna in markiiba sidee u kala daraayeen iskuuladii ugu horreeyay dib u dhis lagu bilaabay waxa imika durbala dhadayac tiray oo deeriri wax loo sameeyay laba iskuul oo ah Sheekh Cumar iyo Sheekh Nuur waxa imika dhismahoogu socdaa 3 iskuul oo ka mid yahay iskuulka Laanta Hawada iskuulka Garyare iyo Gacmo Dheere 5 iskuul oo iyaguna gacanta lagu hayo waa guul weeye waa farxad waxqabadka iyo macnihii sanadka soo socda oo ay dawladdu si kulli priority ay u yihiin waxbarashada iyo caafimaadkuba wax badan baa la qaban doonaa geestiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay maayar ku xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo ka waramay qalabkan kala duwan ee nadaafadda iyo waliba qalabkan loogu talagalay waxbarashada ee dawladda hoose ee Hargeysa ay ku wareejinayso in ka badan 45 iskuul oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee caasimadda Hargeysa waxaana hadalkii maayar ku xigeenka ka mid ahaa tii sidaa uu qadar sheegay muddo 2 bilood ka hor waxaana lagu soo wareejiyay qaybta waxbarashada ee maamuldaajinta ee premium qaybta waxbarashada ee maamuldaajinta ee primary schools-ka hadaba qaybtaas dawladda hoose inta 2 bilood waxaan ka qabannay waxyaabo aan qabsoomay waxaan doonaynaa inaan ka qabanno caafimaadka oo lagu soo wareejinayay waxbarashada oo lagu soo wareejiyayba maalinta khamiista oo ay tahay maalinta madaxweynaha ku xigeenka iyo tiimka GBLG-gu Hargeysa ay ugu dambeysiyeen ay marayaan wacdarahan soo bandhigi doono waxqabadka iyaga ay ka mid noqon doontaa maanta se waxaanu ku sii wareejinaynaa oo sanadka cusub ku sagootiyeena in aanu 45 ka iskuul ee lagu wareejiyay inuu markii u horeeyay aanu soo jeegaraynay mid kasta waxay u baahan yihiin kuwa ay ka noqotay horta balin qalabkii dawladdu hoose ay ku wareejiso qalabkii nadaafadda ama lagu nadiifinayay item kasta yiin 500 iyo intaas oo item weeyaan kulli waxaan ugu talagalayna waxa weeyaan in aanu u siino iskuuladaas 2-3 iyo intay u heli karayaan iskuulo kale waxa jira oo dhiska socdo oo nu dhiska wadno in iskuuladaana dhiskuu dhamaan doona waxa kale oo jira qalab fara badan oo qalabka wax lagu dhigtay kuraasta Maxamed Cumar Daare Star TV Hargeysa.